agaasimaha waaxda ciyaaraha gudoomiyaha ciyaaraha fudud tababarahii new weynaa jaamac maxamuud aadan jaakaraaciin labada kooxood halkan galabta taagan kala ah suubiya monog stenji ku kala ciyaara iyo kooxda ku ciyaaraysay caynaba general hospital. Marka hore asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xogayihii dowladda hoose iyo xildhibaanada golaha deegaanka qaar ka mid in la joogay bahdii saxaafadaad baan idiin salaamayaa dhammaan tiimba. Waxaan farxad weyn noo ah maanta mudane wasiir inaad noo furto tartankee aan ugu magac darnay isdhexgalkii dhiirigelinta dhallinyarada ee saraarkaab oo runtii ah kana mid ah tartanadii aad dalka ka qabanayseen galabtana furitaankiisu u joogto. Farxad weyn bay noo tahay inaad galabta noo furto tartanka. Waxaa ka qayb geli doona mudane wasiir 8 kooxood homan way ciyaari doona 14 casha meelahaasu socon doonaa. Haddii alla ka dhigana waxaan ugu talagalay inaan degmooyinka oog iyo wadaamagoona sidooda gaar ugu ciyaarsiiyo maadaama uu yahay koobka ugu horreeya wasaaraddu dhigtay halka soo gaadha inay degmo kasta gaadho. Rutina annagu waxaan kaga duwanaa gobollada kale. Waxaan haysanaa degmooyin badan baan gaarsiinay kubadda cagta. Gobolka Sare todoba degmo ka kooban yahay. Hadda 5 ka mid ah kubadda laga ciyaara sanadkiina hal mar baan u qabanaa ama 2 jeer inay 5 tooduba halkan caynaba isugu yimaadaan oo koobka ku ciyaaraan. Marka adar laakiin waxaynu ku jira tartankeenan labada degmo ee laamiga ku yaala taynu soo dhaafnay wadaamago iyo tan marka bari laas aad ku socotaan insha Allah si dhaafi doontaan oog oo kooxooda 4 kooxood 8 kooxood ka midana aynu qaban doono markuu kan dhamaado insha Allah. Ruti wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha siyaasadda cusub la yimi oo ku hagay wasaaradda aad iyo aad baan ugu faraxsanahay hadana isu duwayaasha iyo dhalinyaradaba waayo koob kuma soo gaari jirin. Waxaan u bixinaa anagu wasiirka sime bari iyo galbeedba waa maanta laga ciyaarayo awle badana waxa loo jiray galbeedba ku badan yihiin ciyaaruhu laakiin maanta bari iyo galbeedba isku marba ka bilaabeen. Wasiirkan uga mahadnaqaynaa xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland garwadeenka ka yahay madaxweyneheena Muuse Biix Cabdi. Dhalinyarada gobolka Saraar waxay ahaayeen dadkii doortay runtii waxyaalihii ugu ballan qaaday laba waxbay ballan ku galeen. Dhalinyarada waxay ballan ku qaaday inay xisbiga kulmiyo codeyso madaxweynahana kursiga saarto isna wuxuu ugu ballan qaaday inuu garoonkii caynaba uu dhisi doono weliba roogana u raacin doono insha Allah. Adaa wakiil madaxweyne u ah aniguna halkan anaa kaaga sii wakiila dhalinyarada in badan bay ugu celcelisay war farxad leh kaa sugayaan insha Allah inaanu sanadka dambe 2020-ga uu dhismayo kaba soo horeynayaba insha Allah haddii Alla ka dhigo. Aad iyo aad baan mudane wasiir iyo guftigaad hogaaminaysa ugu mahadnaqaynaa inaad maanta caynabana la joogtaan. Garoonkan waxaa la yaadaa 3 garoonba magaalada ka jira waaweyn marka laga reebo kaa jaakaraa rooga garoonka waxaa la yaadaa Ibrahim Macalin Xirsi Stadium kii kale xirsigaan iyo kii qabyada aan doonayo inaan dhismo iyo garoonka Cas ee magaalada garoonka ugu horreeya iidana lagu tukado insha Allah barina soo mari doonaa.